waxa garoonka timaaday ee kubada kolayga lagu soo gabagabeeyay tartanka kubada kolayga kaasi oo loo qabtay degmooyinka caasimadda Hargeysa tartankan oo intii uu socday ahaa mid aad u xiiso badan kaasi oo ay ka soo qayb gali jireen taageerayaal tiro badan oo ka kala socda degmooyinka caasimadda Hargeysa waxa tartankan soo qaban qaabisay xiirka kubada kolayga Soomaaliland waxana tartankan kubada kolayga isku soo haray degmooyinka gacan libaax iyo maxamuud haybe waxana halkaas ay ku soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan oo soo jiidatay taageerayaashi kala duwanaa ee ka soo qayb galay daawashada ciyaartani waxana guushii halkaas ay ku raacday degmada gacan libaax waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xiirka kubada kolayga maxamed yuusuf waxaanu ka warbixiyay maraaxilkii uu soo maray tartanku dhinaca kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay qorshayaashooda mustaqbalka ee ay ku doonayaan ka xiriir ahaan in ay ku sii horumariyaan xiirka kubada kolayga dalka runtii maxaan qoraday tartankan degmooyinka xiirka kubada kolayga ayaa soo qaban qaabiyey markii la qabanayay tartanka kubada degmooyinka kubada cagta ayaanu garanay inaanu maxaan qoraday aanan ka reebin tartanka oo aanu anagu qaban qaabino iyadoo aan cid naga caawinaysa aanay jirin runtii maxaan qoraday sanadada dambe inaanu heli doono maxaan qoraday sponsor maxaan qoraday naga caawiyo oo maxaan qoraday joogto ah oo runtii aan sidaa maxaan qoraday dowladda hoose iyo maxaan qoraday runtii wasaaradda ciyaaruhuba inay u sameyn doonaan maxaan qoraday budget gooniya runtii welibana waxaan halkan aad aan fariin uga dirayaa maayirka caasimadda Hargeysa oon leeyahay maayir markaad tartanka degmooyinka caasimadda aad qabanayso kubaddii kolayguna dhinaceeda maxaan qoraday way ku soo eegaysaa oo tartankan baa anaga maxaan qoraday doorkan sababalay insha allah waxaan ka rajaynayaa sanadka dambe inaad ku dari doonto tartanada degmooyinka aad qaban doonto runtii halkan waxaan uga rajaynayaa ciyaartoyga inay soo bandhigaan akhlaaqad wanaagsan oo maxaan qoraday ay kula dardaarmayn akhlaaqada ilaaliyaan oo ay akhlaaq wanaag muujiyaan kooxihii ka qayb galay iyo kooxaha ku guuleystayba iyo kooxihii aan nasiib ku siinba waxaan leeyahay sanadka dambe ayad ku guuleysan doontaan insha allah runtii halkan waxaan mahadnaq uga dirayaa gaar uga dirayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo maxaan qoraxay mar walba nala garab jooga dhiirigelin sidoo kale agaasimaha guud oo isagoo sida aan sheegay madaxda wasaaradda dhiirigelin nala garab jooga ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ka socotay degmada gacan libaaxa oo ku guuleysatay tartanka kubadda kolayga degmooyinka caasimadda Hargeysa